قدوميها حسبيقا معارضكا اه اي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يسرا كيل سرا او كتر سان حسبيقا سي اياها بينكي حالي ها كي قيب قلي مغالدة بربرا حفلت بلالان او لوقبتي لبي اللباطن مشرح او ترتم دونا قليا شادقان كا بربرا اي شيخ يولي باتوبان حلدبان او يغونا او عرريا قلها برلمان كا سومال لان دورشادا دعي دونتا كوبي يسودن كمي لبادا كون يكوبي اللباطن كا هدي على عدمو حفلتان ايانا تاغرياشا مشروحين تاسي كالدوين سوب بحدافيين هولكا وحانا اوغورين هكاسي كهدلي او دافري قدوميها حسبيقا معارضكا اه اي وداني قوبال كالساحل محمد آذان شردي يدو او هادل كان اي ودن بيين هوغان كالسرايا حسبيقا سي يوليبا حبنا كتر سن مشروحين تا ترتن كوكوشيرا بانا دا اما مشروحين تا لغو عصوب رنتي الوحي سوى قلال او اي كسوى بيران اما اي كمد مغدين حسبي البلشدة انتي دا بادن رنتي هايستا ارمه لغان تا الهي باي كوشيران الهي با تلسارا نيسان عدة صوب بحدا عدة صوب عدر داروي عدة صوب بحدا الهي با صوب سارا مشروحين تا قولها وكيلة دي قولها ديگان كبا اعاوا اي نوچو من حفلة دو دي waxaan leeyahay ilaahay haydi ka dhigo kuwii dalka iyo dadka ba anfaca ama la saanood ha joogo ama la yaada ha joogo haybteen xisbiga wadani ha ahad doortay gobolkan horumarintiisa in aan ka shaqaysan oo aan maxan dhahay wixii ka maqan iyo wixii uu haystaba aan u doodaan berbera iyo gobolka saaxilba in aanu sidii markii hore ugu shaqeynay si ka wanaagsan aan ugu shaqeynaa baan u ballan qaadayna waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo inaad ka mid tihiin gobolka maanta gacanta ku haya Soomaaliland oo dhan idinku mahadnaqayaa raggaa soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tagaya oo idin matalaya idinka laakiinse hawshii kala badh bay maraysaa oo waxay maraysaa haddaa raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan ina soo saartaan yad badan ay yihiin musharaxiintu saaxil matalaya xisbiga wadani wadani inuu xisbiga dhalinyarta ee waxa cadaynaya 2030 ugu badan waa dhalinyar ku dadaalna inaynu aqlabiyadda xisbiga golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee berbera iyo saaxilba inaynu doorashadan qabsanno dardaaranka halka waxaan ka odhanayaa musharaxiinta deegaanka iyo baarlamaanka waxa xisbigu idin doortay garta rag fara badan oo nin waliba kiixiga uu jiro oo la soo doortay ayay idinka doorteen waxa la idinka doonayaa inaad siyaasadda xisbiga fulisaan dhammaan musharaxiinta heer baarlamaan iyo heer degmaba aynu halkan ku soo bandhignay waxaan ilaahay uga baryayaa intii ilaahay u qadaray soo baxda inaynu ugu ducayno waajibka iyo mas-uuliyadda saaranna ilaahay ku asturo iyaga intaasaan ku odhanayaa u ducaynayo oo aan leeyahay waa muujiseen maanta in aad tihiin dad u heelan ee berito codkiina ugu deeqa dhammaantood 2030-kaasu waxa ay isu soo sharaxeen sidii ay gobolkan degmadan iyo dhammaan qarankaba ay horumar u gaarsiin lahaayeen ugu xildhibaano fiican hadday tahay gobolka Moorishe haday tahay gobolka Sool haday tahay Togdheer haday tahay Berbere haday tahay Sanaag ugu dambeyna gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa si qoto dheer uga hadlay xilligii uu doorashada tartanka ugu jiray golaha baarlamaanka ee Soomaaliland waa 2005-tii farxad weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil golaha wakiilada golaha deegaanka Berbera golaha deegaanka Sheekh waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo hawshan waa yaarag baan u ahay 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada Saaxil waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa imakana waxaan filayaa inay Sucaad ugu cod badnaan doonto haddii alla ka dhigo inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba waxaa ilaahay uga baryayaa in ilaahay guusha siiyo wayasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera.
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم